بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال من البو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا واركا تلفشن كاسومالي كيب والله حلي قاني دين كاقاي مانايا استوديا مقالة نيرو بيانيقو عبدالله احمد علايا ناو ديارا قدو بداعات كو داوان دون تان واركينا وحا كاميدا وزارة قرشين تا سومالي ايا شاعيسي ان ويحي كدن بيا بيش ديزيمبا اندل كان لغا فولي كرين وح مشاريع او صحيحين وزارة قرشين تا سوماليا mid kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khalad mar iyo laba ka dhaca madaxda qaranka aan loo dumin karin qaranka Soomaaliya shir looga hadlayay dadajinta ciyaaraha gobolada dalka oo dhawaan la filayo inuu ka qabsoomaan magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu digniin u diray isbahaysiga mucaaradka taasi oo ku aadan dibadbaxyada ay ka dhigayaan qayb ka mid ah dalkani Kenya intaasii daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan u diyaar garooba wararkaasi warar kale oo faahfaahsan goor dhow balse aan ka hor mariyo qadarro adeega bulshada.